Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaal, waad salaamantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada barnaamijkeena Maskax Godol Mowduuciisa labaad ee barnaamijkaan waxaan ku soo qaadan doonaa mowduuc aad muhiim u ah. Sidee ku noqonaysaa qof guulaysta? Ku soo dhawaada mowduuceena maanta. Bilowgii waqtigii ilaa hadda, bulshada had iyo jeer waxay aad u ammaantaa dadka guulaysta. Guusha waxay noqotay wax ugu muhiimsan ee bulsho ku dhisan tahay. Dadka guulaysta marnaba isma dhiibaan, balse dadka isdhiiba marnaba ma guulaystaan. Dadka markasta guusha maankooda ku haya weligooda kama tanaasulaan inay guulaystaan. Laakiin dadka markasta ka tanaasula inay guulaystaan waa kuwa mar walba fashilmay ee aan guulaysan. Haddaba, faa'iidooyinka ee leedahay guusha waa maxay? Waxaad noqonaysaa qof mar walba guulaysta oo hadaf walba xaqiijiya. Waxaad helaysaa ixtiraam, qadrin iyo maamuus badan. Waxaad ku guuleysan kartaa awaalmarimo gaar ah. Waxaad dareemaysaa inaad bulshada kaalin weyn ugu jirto. Waxaad helaysaa kalsooni ka weyn midii aad hore u lahayd, taas oo kuu horseedi karta guulo badan inaad gaarto. Waxaad maqaam sare ka gali doontaa bulshada aad ku dhex nooshahay. Waxaad baal ka gali doontaa taariikhda dadka guuleystayaasha ah. Haddaba, waxaa isweydiin mudan sidee ku noqon karaa qof guuleysta mar walba. Talooyinkan soo socda waxay xaqiijin doonaan in aad kordhiso fursadahaada aad ku guuleysan kartid, kuna beddelaya qof guuleysta xilli kasta. Talada koowaad: noqo qof hadaf leh. Qiyaas bal, adoo tartan ku jira, haddii aad isku dayayso inaad guuleysato haddana aadan garanin meesha ay ku dhammaanayso tartanka, miyaad guuleysan doontaa? Suurtagal ma noqon doonto inaad ku guuleysato tartanka? Tusaale, adigoo baratan orada ku jira haddana aadan aqoon xariiqda baratanka meesha ay ku dhammaato. Waxaad u baahan tahay inaad ogaato hadafkaaga. Hadafku wuxuu ku siinayaa jihada iyo meesha aad u socoto. Guushana waxaad gaari kartaa marka aad maskaxda ku hayso hadafka aad leedahay. Talada labaad: inaad qaado mas-uuliyadda ficiladaada. Wax kasta oo aad samaysid noloshaada waa inaad qaadaa mas-uuliyaddeeda iyo wixii ka imaada. Dadka kale kuma eedeyn kartid khaladaadkaada, sidoo kale ma isticmaali kartid cudurdaar inaad u samayso ficiladaada. Guulaystayaashu waxay xakameeyaan naftooda, waxayna dareemayaan inay keliya mas-uul ka yihiin natiijadooda iyo ficiladooda. Oraahdii madaxweynihii 16-aad ee dalka Mareykanka Abraham Lincoln waxay ahayd: miyaad ka baxsan kartaa mas-uuliyadaha berito adigoo maanta ka cararaya? Haddaba, waa inaad fahantaa go'aanada aad qaadatay inay keentay natiijadan, aadna dusha saarataa mas-uuliyaddeeda. Talada saddexaad: ha ka baqin guuldarada. Suurtagal maaha inaad guulaysato adigoo wajihin guuldaro. Guuldaradu waa qayb ka mid ah nolosha. Inaad ka cabsato maahan guuldarada, waxaa muhiim ah inaad ka barato khibrad iyo cashar, casharkaasna u isticmaasho hage si aysan mar kale kugu dhicin guuldaro. Taasina waxay kuu sahlaysaa inaad ku guuleysato tallaabadaada xigta aad qaadi doonto. Guuldaradu maahan micnaheedu inaad tahay qof faashil ah, ee micnaheedu waa inaadan weli guuleysan. Talada afaraad: jooji dib u dhigashada shaqooyinka. Dib u dhigashada howl kasta aad qaban lahayd waa sababta ugu weyn ee fashilka, taas oo ka dhalan karta inaad xaqiijin weyno hadafkeena iyo higsigeena. Wax kasto aad qaban lahayd ama lagaa rabo waqti hore bilow, ha bilaabin marka uu waqtigii kaa dhici rabo ama dhammaan rabo. Guushu waxay ka bilaabataa bilow. Go'aanso oo liis u samee waxyaabaha aad u malaynayso inay muhiim tahay in la gaaro, kuwaasoo naftaada quseeya. Talada shanaad: maarey waqtigaaga. Waa inaad isbeddel ku sameynaa caadooyinka iyo shaqooyinka sababa inuu waqtiga naga qasaaro ama wax aan faa'iido lahayn ku lumo. Waxaan mar walba jecelnaa in aan waqti badan helno, balse waxaan haysanaa oo keliya 24 saacadood, 1440 daqiiqo ama 86400 ilbiriqsi maalin kasta. Haddii aan si wanaagsan u maareyno waqtigeena, waxay inoo sakhiraysaa guulaha aan rabno inaan gaarno. Hagaaji waqtigaaga inta ugu badan si aad u noqoto qof wax soo saar leh. Waqtigu waa mid aad u qiimo badan, mudanna in si habboon loo isticmaalo. Talada lixaad: isku day inaad wax barato maalin kasta. Isku day inaad baratid wax cusub maalin kasta. Aqri buugaag, joornaallo ama la kulan dad cusub oo aad ka faa'iideysan karto, ama samee wax ka duwan waxaad samayn jirtay maalin kasta. Maxaa yeelay, marka ay timaado guuleysiga, waxaa asal u ah helidda aqoon badan. Dadaalka guuleystana wuxuu ka bilaabdaa diyaargarow wanaagsan. Talada todobaad: shaqo adag. Ugu dambeyntii, inaad guuleysato waxay ku timaadaa shaqo adag. Intii aad dadaal badan samaynayso waa natiijo fiican oo timaada. Sidaas awgeed, haddii aad kordhiso dadaalkaaga, waxaadna kordhin doontaa fursadahaaga guuleysiga. Shaqooyinka adag oo go'aan adag laga qaato waxay kugu caawin kartaa wax walba oo guul u ah noloshaada. Walaalayaal, haddii aan si dhab ah u xaqiijino talooyinka aan kor ku soo xusnay, ani iyo adinkaba, waxaan hubaa inaan ku guuleysan karno wax walba aan u baahannahay inaan ku guuleysano, insha Allah.